Sasa, aku bukan dari Sasa. Sasa, aduh, kenapa kau sahai? Sasa. Aduh, mari lihat istagi. Sida, aduh, istagi Sasa. بسم الله الرحمن الرحيم وحن ربا انكشيغو دقمدا قرعال قبل كل قدود امان كيدو واسوين هاي بغل كيو بغل حانا امان كا دقمدا كشاقية عيدان كبوليس كا دقمدا قرعال قبل كل قدود قيب تكود كل مدوك امان كا انو اسوكنا دو حا عيد مدا كلا شاقية شعب كا كنا لو دقمدا قرعال وحان شعب كوم هاد علنينا sida sharaf leh ee nolosha shaqeynayaan inta ka dib waxaan rabaa maanta inaan halkan ka soo gudbino maalmahan waxa socday howlgal ballaaran oo ay wadeen ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa galmudug iyo ciidamada baarka militariga howlgalkii waayahan ka socday deegaamada oo looga sifeynayay nimankan qabaarijta ay Al-Shabaab ayaa maalmahan socday. Xaqiiqdii annaga booliska qayban ka ahayn howlgalkaas oo ay galmudug ka socday madaxweynaha dowlad goboleedka galmudug Axmed Cabdikaari Qorqor iyo taliska booliska intaba ay amreen booliska anagu qaybtana waa ka qaadanayna militaryguna hadda qaybahooda kala duwan qaybta 20aad iyo guudada 15aad intaba howlgalka waa ay wadeen anagu booliisana waan ka karab siinaynay militaryga alxamdulillaah kuulo badan ayaa laga gaaray waarijtu aad ay u tabaryar tahay aad ay u daciiftay waxay u baahan tahay halkanka in la sii laba jubaaro oo cadowgaas qawaarijta ah lagu cibaadaysto. Xaqiiqdii qofkii qawaarijta ku dhinto waa qof jaanis fiican haysta. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa hata waa dhimanaynaa oo dhimashaan ku xukumanahay in aan jaaniskaas ilaahay na siiyo qawaarijta oo ayaga gacantooda aan ku baxno. Waxaana aada u jeclaan lahayn in lagu adkaysto la dagaalanka qawaarijta waa jaanis furan oo cibaado ah. Waxaan kaloon rabaa inaan halkan ka sheego ninkan dhalinyarada ah ee walaalkana ah wuxuu xiriir ka soo sameeyey deegaanka la yiraahdo Brujeed oo ay ku sugan yihiin qawaarijtu. Xiriirkiisii markii aan helnay xaqiiqdii ciidamada guudada 15aad iyo kuwa booliska ciidamada ah ka tirsan ayaan aaday halkaas iyagaana ka soo waday meesha la yahay Burjeedayna ka soo wadeen wuxuuna ka soo fakaday qawaarijta waxyaabihii uu ku arkay iyo sida maanta dabar daradoodu marayso iyo sida ay u daciifan yihiin iyo jabka iyo himo xumada hayda intana haddii Allah idmo waa uu noo warbixi doonaa insha Allah. Waxaan se rabaa haddii Allah idmo in aan ummadda Soomaaliyeed aan la wadaagno iyo mas-uuliyadda naga sarraysaba
qawaarijju inay jabtay qawaarijju waa jabtay waxayna u baahan tahay in la dhameystiro in la dhameystiro insha Allah wax moral ah iyo wax niyad ah hayaan ma jiraan macluumaadka ugu wanaagsan ee aan ka helnay yarkaan ka soo fakaday qawaarijta waxa kamid ah inay wax alaale wixii ajnabi ahay oo la joogay ee iskaga baxeen deegaanka oo ka fakadeen oo badi duuma ka raaceen een waxa meelaha joogo kalane inay hadba meel wax yar isugu geynayaan meel ay ku hoydaan oo imaaragtay isugu tagaan ayse jirinin sababa een jira cabsi ka haysa ciidamada dowladda qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug intaba taa waxaan rabaa hadii Allaah idmo inaan ninkan ku soo dhaweeyo insha Allah marka waa mahadsantihiin.